wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Naasir Cumar Jaamac ayaa beeniyay wararka sheegaya in muddooyinkii ugu dambeeyay uu khilaaf soo kala dhex galay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland xilli uu hadal ka jeedinayay munaasabad agaasimayaal ka tirsan wasaaraddaasi xilalka lagu kala wareejinayay oo ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa waxaanu geesta kale soo dhaweeyay agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa oo mar kale dib loogu magacaabay Axmed Cumar Askar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo xilal kala duwan loo magacaabay arrinkaas waa been cad waa dambi iyo gaf qaranka iyo ummadda reer Soomaaliland adeegay nagu sugaysa laga galay way waxaan uga digayaa oo ku dardaaray dadka shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ka tirsan ee ku hawlan in adeegii horumarinta caafimaad ee ummadda ay noo heelay inay khalkhal geliyaan arrinka waan uga digayaa haddii aanu shaqadii qaranka qaban kari weyno adeegii caafimaad waxba ka qaban kari weyno ummaddu xaq waxay noogu leedahay inaan kuraasta u banaano guryaheena iskaga noqono waxaan halkan ka cadeynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka wasiir ku-xigeenka aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo madaxweynaha qaranku u xil saaray una igmeeday hogaaminta wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan ilaahay la hortagayaa inaan waxa loo xidhiid xuma iyo shaqo xuma oo ka dhaxaysa aanay jirin waxa jirta oo xaqiiqa in loo gartay in loo jeediyo mudaxileedka cusub ee uu ku shaqeyn doono agaasimaha isbitaalka Dr. Askar iyo ku-xigeenkiisa sidoo kale waxaan ka madnayn oo magacaabista iyaguna xambaarsan oo la socda qaar kamid ah shaqaalihii kale ee ahaa garabkiisa ee horumarka aynu soo aragnay kala soo shaqeeyay laakiin shaqada qaranka oo ah isku dhiib iyo qori isku dhiib darteed ayaa waxa ilaahay qadarkii ay timi in Axmed Daahir oo wanaagiisa iyo wixii ka soo qabtay isbitaalka la sheegay la bedelo iyo Cabdiqaadir oo isaguna kaalin ka soo qaatay dadaalada ay horumarka isbitaalku sameeyay in isagana la bedelo geestooda agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo agaasimaha cusub ee isbitaalka Hargeysa Axmed Cumar Askar ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta soo socota waxaad imanaysan isbitaalka guud ee Hargeysa meeshaasi waxa weeyaan waxa la yiraahdaa it's not a picnic ma aha meel dalxiis loo baxayo waa hawl adag marka waxa idin hortaala hawl adag wasaaradda horumarinta caafimaadku saad u ogtihiin isbitaalka way u dadaashay kharash badan oo miisaaniyadda dawladda ku jira ayaa gala isbitaalka Waciidruus Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ah Universal Hargeysa.